مدحونها الدولة الفدرالية كي الصومالية مدن حسن شيخ محمود هي مقالة مقدشة كقريب قلي ده فرقة أول الله تلال كشدي عدا سدور بحنا رنتها سكوسا بس المقالة مقدشة نوقص ودرتي وريه هنا هيبة محمد نور حفلة داني هي لغو دافور يي أول الله تلال كشدي عدا يهر قلنتا عربدة دباشا وحن سوق بان قابي وزارة عافمات كي حكومة الصومالية وحكا سوقيب قلي حفلة داسي مدحوينها جمهورية فدرال كسوماليا حسن شيخ محمود حمنا كمده بارلمان كسوماليا حير إلاليها قود إقارن كسوماليا أرد كلقد سنقارن كي قبل كبنادر قار كمده شقالها وزارة عافمات كي مدحك كل سعوته هي أذها WHO يونسيف كوحدة إفتن بان أي قيب كأهدت كي كسو قيب قلي وحين كوحدة إفتن بان أي صوب بندقين رباية ضو إيهي سكو تعقن لغة عافمات كا دمان مدح دي كسو قيب قلي أي وحاها أي كبرا رجيين دمان دات كسوماليات إن لغو ددالو سيدي لو جوچين لها عذر كدباشا أو مدوب أن لغو أركن دل كسوماليا وزير دا وزارة دا عافمات كي حكومة دا فدرال كسوماليا مروحا وحسن محمد aya sheegtay in xilligani muddo 15 bilood aan dalka Soomaaliya lagu arkin dabeesha taana ay sheegtay inay ku dadaaleen wasaaradda caafimaadka inaan bilownay ololihii aan ku dabagal lahayn jadeecada waxa la socotaan sanad iyo dhow bilood ka dhertaan jirgo wadanka wax cudur qabiil ah lama soo sheegay taasina waxay bilaabatay markii ololihii la bilaabay 2013kii oo dibicdii koowaad madaxweynaha wadanka oo qaatay suuqta socdaalka taa waxa ku xigtay 2014kii daafurkii talaabkii shan qayb ahaa haddana madaxweynaha ka soo qayb galay waxay taasi tusaysaa muhiimadda gaarka ah ee dowladda soomaaliyeed siinayso ee ilmaha soomaaliyeed in cudurrada gaarka ah laga ilaaliyo markasta oo samaynayno olole ama wax ku saabsan ilmaha Soomaaliyeed cudurrada in laga ilaaliyo waa arkaysaan madaxa ugu sareeya waddanka Maxmuud ka yahay soo fariisanaayo oo arrintaasi runtii rabo in wax laga qabto aan aragnana wax ka soo baxa positive contribution-kooda inay soo baxaan waxaa xariga ka jaray xafladdaasi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud arrinteena waa mustaqbalkeena definition-ka ama macnaha caruurta inuu noo leeyahay wax badan oo laga sheegayo inuu wada garanayo ummadi ma taranto mana horumarto haddii aanay caruurta iyo dhalinyarada iyo marka mar walba ummadaasi is cusboonaysiinteed in si cusboonaato ah waxaa sabab u ah caruurteeda iyo dhalinyaradeeda wasaaradda caafimaadka iyo kooxdeeda dhaqaatiirta kalkaaliyaasheeda shaqaalaheeda hay-adaha maxaan ku dhahaa dowladda aan ahayn NGO-yada ayaguna garab istaagay ee la shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha maxuu ahaa caalamka ayuu ka shaqeynaya aad iyo aad ayayna u mahadsan yihiin ururada bulshada ee mar walba u taagan gaar ahaan ururada haweenka heer gobol heer qaran mar walba wacyigelinta iyo kor u qaadista codka hooyada Soomaaliyeed aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.